السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سو dhawaada saaxiibayaal magacaygu Cabdiraxmaan Yuusuf. Halkan waxaan ku duubi doonaa course ah HTML CSS oo aan ku sameyn doono project dhameystiran. Projectkan oo ah waxa loo yaqaano BBC clone, BBC website clone oo ah inaan dhisno Somali BBC website-koodan Somali BBC ee halkan inoogu hor yaala ayaan dhisi doonaa part 1kiisa haddii aan la yiraahdo oo aynu ku sameyn doonaa HTML iyo CSS. casharkan waxaan ugu talagalay ardayda basic ah ee HTML iyo CSS hadda baranaysa inay maaragtay ay ka wax badan ka faa'iido doonaan rajay doonaa. Markaan dhisnay markaa qaabkan ayuu ekaaday. waxaan u sameynay waxa loo yaqaan logadii, kadibna waxaan soo gelinay navbarkii iyo menuyadii, kadibna titlekan soo gelinay. Titlekan ayaa shalay ku jiray BBC, hadda waa la bedelay oo halkan bay ka dhigeen. kadib waxaan soo gelinay waxa loo yaqaan wararkii oo ilaa 6 qaybood soo gelinay. kadibna waxaan sameynay footerkiisii. intaas ayaynu sameyn doonaa inagoo isticmaalna waxa loo yaqaano HTML iyo CSS ayaynu isticmaali doonaa haddii la yiraahdo. marka soo dhawaada. marka koowaad waxaan u baahannahay inaan sameysano waxa loo yaqaano new folderkaas aynu bixi doono waxa loo yaqaano BBC Somali projectgaas waxa la yiraahdaa BBC Somali. kadib waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano Sublime Text Editor-ka. Sublime Text Editor markaan tagno waxaan soo furo doonaa waxa loo yaqaano file baan tegi doonaa. marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad haysato Sublime Text Editor-kan oo ah editor-ka aan ku qori doono waxa loo yaqaano code HTML-ka iyo CSS-ka labadaba. haddaad Notepad isticmaalayso waa caadi, haddaad VS Code isticmaalayso waa caadi, kuwaas oo dhan waa isticmaali kartaa, laakiin kan ayaan isticmaalayaa hadda. waxaan tegaynaa file, kadib waxaa loo yaqaano open folder, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano desktop-ka, kadib waxaan soo saaranaa BBC Somali project. kan marka ku dhufano folderkan halka inoo yaala ayaa noo soo gelaya. waan weyneynaa. markaan weyneeyo halkan baan imaanaya. folderka waxba kuma dhex jiraan. maxaan u baahanahay laakiin waxaan u baahanahay saad ku aragtaan website-kan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan images, meel aan imageska ku kaydino. waxaan u baahannahay file kale oo style-ka iyo nashqada aynu ku qorno CSS-ka ah ayaan u baahannahay. waxaan sameynaya halkan tegaynaa right click baan leenahay new folderkan waxaan leenahay waxa loo yaqaano images ayaan leenahay img baan usoo gaabinaynaa. img baan u sameynay folder ah oo BBC kasii hor sameynay. halkan inagoo joogno waxaan leenahay new file kale ayaan u baahannahay oo ah filekeenu sameyn doono ee ah waxa loo yaqaano maxay aynu ku qori doono HTML-kan oo la yiraahdo index.html. kaana waa u baahannahay. waxaan leenahay save as baan leenahay. magaciisa waxaan bixinaa index.html ayaan leenahay, kadibna enter baan leenahay. filekan inoo sameeyay. sidoo kale waxaan u baahannahay file kale oo ah CSS-kii fileka inoo qaabilsanaan lahaa ama nashqada aynu ku kaydin lahayn oo ah wax allaala wixii nashqada aynu u baahannahay fileka aynu gelin lahayn ayaan isagana u baahannahay. waxaan leenahay marka right click new file baan leenahay, save as baan leenahay, kadib waxaan leenahay style ayaan leenahay .css style.css markaan yaano kadibna waxaan leenahay waxa loo yaqaano maxay save ayaan leenahay. isagina waa nala soo dhigay. marka labadan file iyo fileka iyo folderka imageska aynu u baahanay inaan ku kaydino ayaynu u baahannahay. marka imageskii halkan ayay inoo yaalaan maadaama hore u sameeyey. imageska halkan inoo yaalo o dhan baan soo wada qaadanaynaa. maca loogadeena ayaynu soo qaadaynaa. highlight baan saaraynaa. right click baan leenahay, kadibna copy baan leenahay. halkan baan imaanaynaa. right click ayaan leenahay ama waxaan tegaynaa folderkeena intaynu soo dejinaa. halkan kan iska soo dejina ayaan tegaynaa folderkan BBC Somali project ku qoranta imageskan tegaynaa waa images ayaan basti ku odhanaa. maadaama aynu u baahannahay maxay sawiradan oo dhan ay ka mid tahay waxa loo yaqaano maxay loogada ay ka mid tahay BBC ay ka mid tahay ayaynu maxay ku odhanaa. okay basti marka intaa gelino hadda markaas systemkeennii waad aragteen imageska way soo galeen. imageska markaa waan haysanaa. waxa koowaad markaan u baahan waxa weeye inaynu bilowno waxa loo yaqaano oo aynu ugu horeysiino index fileka. marka index fileka haddaad qori lahayd HTML oo waxa loo yaqaan intaad halkan saacado waxa loo yaqaan haddaad saa qori lahayd doctype saasoo kale aad u qori lahayd wilaan soo yar dhaweeyay saad aragtaan doctype haddaad odhan lahayd hadda waxa waa laga baxay. waxaad odhanaysaa waxa loo yaqaano adoo jooga halkan HTML keliya, kadibna tab baad taabanaysaa, kadibna inta kaleo dhan see kuu qoraya. marka title waxaan leenahay BBC Somali colon baan leenahay project hadan doona raacino. kadibna CSS-ka aynu u baahannahay. CSS marka waxaa la yihahdaa style.css filekeena waxaa la yihahdaa style.css kadibna save baan leenahay. intaa markaan save garayno
waxaan tegaynaa folderkeeni oo ahaa kan halkan inoo yaala app baan odhanayaa halkan tegaynaa right click baan leenahay kadib waxaan leenahay open with kana ku furanaa marka waxba maartan waxba kuma dhex jiraan marka hadda inaa ku dhex jira in kale eegana halkan tegaynaa waxaan leenahay header 1 kadib waxaan leenahay welcome to our website kadib header 1 kan xidhaya save aan leenahay save markaan idhaahdo halkan tegaynaa refresh baan leenahay marka waxaa laga saamaxay welcome to our website inay marka soo baxo marka saxdii weeye oo isla page-kii weyn joognaa waxa ugu horreeya markaa ku bilaabana waxa weeyaan website-kiina saa aragtaan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano maxay menuyadii oo ah wararkii ganacsiga ciyaarihii muuqaaladii barnaamijyadii ayaynu ku bilaabanaa marka koobaad navbarkaynu ugu horreysiiyana navbarka si u shaqeynaya navbarka si u shaqeynaya waxa weeyaan markaan haddaan halkan tagtaan waxaad arkaysaan waxa loo yaqaano waxaan u baahanahay waxa la yidhaahdo maxay waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano kan waa branki iyo loogada xagga sare tan hadda gelin mayno laakiin navbar baynu u baahana waxaan u baahana dhif leeyahay navbar kadibna container ba ka dhex furana kadibna ul baynu sameynaa kadibna li baynu sameynaa marka waxaan sameynaa waxa loo yaqaano navbarkiinu ugu horreysiina waxaan leenahay markaa dhifka waxa weeyaan waa divided waa kala qaybiyo class bay leenahay kadibna magaciisa la yidhaahdo navbar kadibna hoos baynu soo deganaa waxaan leenahay dhifkaas xidh dhifka markaan xidhno waxaan ku xijinaa waxa la yidhaahdo div class oo kale oo ah waxaa loo yaqaano maxay container containerka markaa muxuu taraya containerka waa ka isku haynaya containerka waa ka isku haynaya dhammaan websitekeena oo dhan marka waxaan leenahay isagana xidh marka dhifkan oo navbarka iyo dhifkan oo ah waxaa loo yaqaano containerkan sameyna kadib waxaan ku xijinaa div class kale oo ah maxay waxaa loo yaqaano menugii marka waxaan leenahay menu underscore lefty baan leenahay lefty maadaama uu dhanka bidix yahay menuga ka imaanayo oo ah menuga xagga sare kaas ayaynu sameynaynaa marka kaas ayaynu hadda sameynaynaa hawshiisa ku jirnaa marka waxaan sameynaa waxa loo yaqaano dhifkii baan xidhanaa ka koowaad aan sameynaa waxa loo yaqaano wuxuu u baahanahay inaan sameyno maxay ul kadibna hoos baan soo degaynaa kadib ul ka baan xidhanaa maadaama unorder list yahay kadibna listiga koowaad baan sameynaa waxaa leenahay li kadib waxaan sameynaa waxa loo yaqaano maxay li markaan sameyno a baan leenahay href oo ah linkigii kadib waxaan leenahay meel la tegi maayo kadib waxaan leenahay xidh halkan markaa waxaan gelaynaa waxa loo yaqaano maxay ka ugu horeeya ah waxaa loo yaqaano war si bbc da ugu qoran websitekeena waa saas kale waa war ganacsi ciyaaraha saas kan leenahay waxaan leenahay waa war kadibna kan umaynu copy odhana kadibna halkan baynu waan leenahay basti markaan basti nahno kadibna ka ku xiga waxaa la yidhahdaa menuga labaad ganacsi marka waxaan leenahay isagana ganacsi ha noqdo ka ku xigana sameynaa waxaan leenahay waxaa loo yaqaano maxay ciyaaraha ayaa isagana ku xiga saasaynu u qoranaa dhammaantood maadaama ay yihiin waxaa loo yaqaano menuyada ciyaaraha markaynu ihahno kadibna basti baan leenahay waxaa ku xijina waxaa loo yaqaano muuqaal ayaa ku xiga isagana muuqaal ayaynu qoranaa muuqaal basti baan leenahay haddana waxaan ku xijina waxaa loo yaqaano barnaamijyada idaacadda barnaamijyada idaacadda ayaan leenahay marka waxa weeyaan inta markaan sameyno save baan leenahay save markaan ihahno halkaan tegaynaa refresh baan leenahay maxaa soo galay war ganacsi ciyaaraha muuqaal iyo barnaamijyada idaacadda oo weliba wax fool xun oo maarata agli ayaa soo galay maadaama ayna css weli isticmaala barnaamijka baafinta ayaynu ugu dambaysiinaa oo ah ka ugu dambeeya highlight baan saaraynaa kadib waxaan leenahay enter kadib waxaan leenahay maxay barnaamijka baafinta save ayaan leenahay halkan baan waxaan leenahay maxay waxaa loo yaqaano halkan tegaynaa refresh baan leenahay intaas waa intii ugu horreysay ee ahayd maxay headerkii ama xagga sare iyo menuga marka waxaanu sameynaa wax kale maaha haddaa xaggan ka eegtaan waase sida un waxaanu sameynaa waxa loo yaqaano maxay ul baynu bixinay kan classkan hadda aan idhi ul ayaa la yidhaahdaa haddaan waxaan waxa loo yaqaano maxay waa dhif baan idhi marka kan kala dhif maaha waa maxay waa ul kaasa qalada waxaan leenahay halkan ul weeye kadibna markaa waxaan sameynaa waxa loo yaqaano ul waxaa la yidhahdaa maxay menu lafti la yidhaahdo kadibna waxaan sameynay kanoo kale hoos bay haddaad doonto u deji kartaa haddaad sidan oo kale tiraahdo labas li baan nidhi waxaa loo yaqaano markaan kaa sameynay kadib waxaan ku xijinay waxa loo yaqaano li kale saasaan u sameynay marka dhammaantood hadda markaa waxaan haysanaa waxa loo yaqaano navbark oo ahaa waxaa loo yaqaano kan sare halkan inoo yaala
refresh haddaan idhahdo waa isa sida un laakiin wax foolxun weli ma shaqeynayo oo sidii la rabay CSS-kii uma samaysan marka waxaan sameynay navbar kadib waxaan sameynay container kadib waxaan sameynay UL oo ah unordered list kadib unordered listiga waxaan ku dhex qornay listigeennii oo ahaa coin u baahnay tusaale ahaan li baan sameynay li markaa halkan waa inaan ka xidhnaa okay halkan kan waa inaan ka xidhnaa li halkan ka xidhnaa kan kalena halkan waa inaan ka furnaa halkaas khalad ka jira kanna waa inaan halkan ka xidhnaa waxaan leenahay halkan ka fur li kanna halkan ka xidhnaa li halkan ka xidh baan leenahay kadibna kan kalena halkan ka fur baan leenahay li kadibna halkan ka xidh baan leenahay li halkan marka laga furo halka laga xidho kadib waxaan ku xijinaynaa waxa la yidhaahdo waxaan ku xijinaynaa li halkan ka furan yahay kan ma xidhan yahay may halkan ma ka xidhana isagana waayahay kan isagana ku kaalay halkaa uu ka furan yahay halkan ma ka xidhan yahay may isagana xidh baan leenahay waayahay kan ma furan yahay wuu furan yahay laakiin isna ma xidhna isagana xidh baan leenahay waayahay marka wax kale ma aha li waxa weeyaan maadaama aan order list ayna furnay waxaan nidhi ul weeye ul halka ugu dambeeya ka xidhan yahay isaga listiga ugu dambeeya kadib waxaan furnay li oo ah listigii hrf ku dhex qornay kii koowaad baan gelinay li kale furnay kii labaad baan gelinay li kale furnay kii saddexaad baan gelinay saasaan u wadanaa ilaa iyo intaan ka gaarno waxaan u baahanahay oo ah inta menuga aad maxay bbc uga baahanahay inta markaan hadda sameyno save aan waa sax waxaan tegayna waxa loo yaqaano website-keenii refresh baan leenahay waa sida un hadda ayaan markaa waxaan geenaynaa intaan wax kale u gudbin waxaan tegaynaa CSS-kiisa CSS-kiisa marka waxa ugu horeeyaan qaban waxa weeyaan waxaan u baahanahay inaan samaysano waxa loo yaqaano inaan colorradii samaysano marka colors baan isticmaalaynaa halkan saad u aragtaa marka CSS-ka tagno si fiican u eega CSS markaan tagno halkan colorskan primaryga waa colorka halkan inoo yaala colorka halkan inoo yaala weeye colorkan primaryga waa colorka bbc leedahay halkan inoo yaala waa kayn u baahana inaan isticmaalno halka ku isticmaalno xagga sare ku isticmaalno marka inaan soo celino mar waxaan rabaa inaan u samaysano waxa loo yaqaano maxay variable ahaan inaan u samaysano ayaan rabaa marka waxaan sameynaa waxa loo yaqaano website-keena ku noqonaa browsertiga waxaan leenahay root kadibna laba qoys baan furanaa kadibna waxaan leenahay far baan leenahay kadibna colorka magaciisa sheegaynaa colorka magaciisa waxa la yidhaahdaa hadaan ka tagno colorka magaciisa sheegaynaa waxaan leenahay color primary baa leeyahay jira kadibna color primary waa kan ayaan soo qaadanaa oo ah koowaad xagga sare ku isticmaaleen waayo marka waxaan leenahay underscore markaan waxaan leenahay primary underscore maxay color ayaan leenahay kadibna halka ma nimaanaa laba dhibcood baan leenahay baasi baan ku odhanaa colorkeen u baahnay second baa jira mid ah oo ah secondary mid aan leenahay ama second oo kale second color oo waa colorkee colorkaas waxa weeyaan colorkan aan isticmaalayno haddaan si fiican idin tuso waa colorkan labaad isagana waan u baahanahay sababtoo ah isagana meelo badan baan ku isticmaalnaa footerka oo kale aan ku isticmaalnaa marka isagana waxaan sameynaa waxa loo yaqaano hoos baa usoo degaynaa colorka meeshuu yaalay ayaan tegaynaa halkan baan filaya inaan ku qeexay mar meeshaan ku sameeyay baan tegaynaa oo ah waa rgb-gaas rgb-gaasaan qaadanaa background colorkaan isticmaala rgb-ga halgeena kadibna baasaan leenahay labada color baan marka koowaad u baahanahay CSS-keena marka labaad waxaan u baahanahay inaan all asterisk kadibna aan halkan tagno kadibna aan waxa loo yaqaano marginku inuu zero noqdo rabnaa waxa loo yaqaano paddingku inuu zero noqdo isaga rabnaa waxa loo yaqaano 0 pixel sidoo kale waxa loo yaqaano maxay size-ka boxing size-ka inuu noqdo maxay border box ayaa la rabaa kadibna hadda marka halka tago refresh markaan nahno waa in halka gudaha la geliyaa waa fahamtay ma filaya oo ah wax kale ma wuxuu ka saarayaa intan CSS-ka waxay ka saaraysaa margin hadduu ku jiray marginku waa xagga sare space-ka xagga sare paddingkuna waa ka gudaha hadduu ku jiray labada zero waa leenahay kadibna box size-kiisa waxaan ka dhigtaa border box waxaan filayaa sida saxda halkan ugu qorayna saas un bay ahayd oo kan hadda halka ku yaala box size waa border box marka waa all asterisk maxay calaamada ogasha waxaan ku xijinaynaa waxa loo yaqaano html iyo waxa loo yaqaano maxay bodygeena waxaan u isticmaalana oo ah colorskan u baahanahay kalena marka waxa loo yaqaano .html afilay html
kadibna comment leenahay body baan leenahay kadibna hoos baan soo degnaa font family gan isticmaalna waa fartan u doonana waana sans serif baan isticmaalna waxa loo yaqaano line height-ka inuu baahnaa waa line height-ka haween cabirka isku jirayaan height-ku 1.8 baan leenahay pixel tusaalahan waxa loo yaqaano color-kan u baahnaa waa maxay waxaan filayaa color-ka inaga isticmaalno cadaan yahay madow yahay 1.4 baa xagga isticmaalnay halkan oo kale 1.4 baa ka dhiganaa waayo kana waxaan u baahnaa waxa loo yaqaano maxay hexadecimal baa isticmaalna ffln waayo inta markaa waa maxay waa html-keena bodigiisa intaynu u baahnaa ee ah xakan cad iyo maxay farta noocaan isticmaali doono waayahay 1.4 kama pixelkaas khalad 1.4 pixel 1.4 kaliya weeye refresh baan leenahay sida caadiga ah waaye waa ku soconayna intaas waa inta sare xagga sare waxa loo yaqaan waa maxay waa intii maxay waxa loo yaqaan asaaska ahayd css ka ahayd waxaan usoo degaynaa marka hadda nav barki baan u imaanaa nav barki oo ah waxa loo yaqaan kan nav barka maxaan uga baahanahay isaga halka marka waxaan ku dhex qoraynaa waxa loo yaqaano nav comment baan gelinayna nav bar menu style baan leenahay si aad u fahantaan waxaan ka hadlaynaa hadhowna maxaan ka github-ka ayaan soo geli doonaa project-ga haddii la yidhahdo insha allah github-ka ayaa ka eegi doonta waayo waxa ugu horreyn qaban marka waxa weeyaan nav barka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano container iyo nav bar lift kanan ugu horreysiinaa oo ah ul-kiisa maadaama kan uu yahay class uusan id ahayn hadduu id halkaasi tahay hash baa laga horreysiiyaa hadduu class yahayna waxaa laga horreysiiyaa dot ka dot baan leenahay kadibna magaca nav barkan eegina nav barka magaciisa waxa leeyahay nav bar un kadib waxaan leenahay inter baan leenahay oo soo degana waxaan leenahay display baan leenahay display waxa weeye waxaad usoo saartaa flux ka dhig baan leenahay flux box ka dhig kadibna waxaan leenahay item align itemka waxaa ka dhigtaa maxay center save haddaan hadda idhaahdo waxma isbedeleen refresh markaan idhaahdo nothing waxba isma bedelin waaya nav barka wuxuu sii leeyahay oo hoos kasii jira waxaa loo yaqaano maxay menu left play menu leftigan markaa nav barka kusii hooseeya oo waa maxay waa ku ul-ku ula socdo waa order list ka marka maxaan isticmaalay si fiican haddaad aragtaan halkan waxaan isticmaalay waxa loo yaqaano width isoo width ku siiyey 100% waxa loo yaqaano nav barka out soo yidhi kadibna maxay waxa loo yaqaano maxay height-kiisa out kadibna background color bus marka waxaan sameynaa waxa loo yaqaano qaabka oo kale waxaan sameynaa kan hadda waa khalad aan meesha gelinay marka waxaan sameynaa waxa loo yaqaano nav barka waa kii guude markaas khalada kii guud waxa weeyaan waxaan leenahay waxa loo yaqaano width waxaan leenahay maxay 100% sidoo kale waxaan leenahay height-ka out ayaan leenahay sidoo kale background color baan u sameynaa background color baan leenahay kadibna halkan dot baan leenahay maxay markaan gelino waxa loo yaqaano maxay primary color-keena gelinayna primary color tan wuxuu qaadan lahayd waa far kaliya ka horeysa far markayna waxaan leenahay primary color baan leenahay kadibna waxaan tegaynaa halkan refresh baan leenahay wuu qaatay marka maadaama marka halkan sare ay tahay halkan qaybtan xagga sare eega maadaama qaybtan sare ay tahay qaybtan ay tahay waxaan siinay waxa loo yaqaano maxay colorkii oo ah bbc colorkeeda ayaan siinay laakiin weli wixii kale menyada kale waa sideedii waxaan sameynaa waxa loo yaqaano intaa markayna hoos nooga soo degaynaa waxaan u imaanaa waxa loo yaqaano oo inagu xiga waxa loo yaqaano maxay containerka waa iska dayaynaa nav bar ul-kan u imaanaa yaf bar ul-ka iyo kadibna ayagiisa u imaanaa marka nav bar ul-ku waa maxay waa unorder listiga waa kan halka inagu jira unorder listiga waa kan ul-ka inuu bixina weeye marka waxaan waxa loo yaqaano maxay nav bar baan leenahay waxaan leenahay ul inter baan leenahay waxaan leenahay display baan leenahay flux ka dhig flux wax kala qaba maayo wuxuu sameynayaa
وتحيا لنا عشاس وصوتحيا مركا حلينا display flex كده حلينا هاي items بلينا هاي align sticker center كده كده save حلينا save مركنا fresh عنا لنا عشاس وصوتحيا سمعتان مركا ورسانا يحيان vertical بحيان هذا راح كده جدول مركا flex بقول فوق كلام معين أنت هسكو قوانا يعني مركا أنت سوينا وحن كحيشنا حلوة قانو nav bar كن كحيشنا كده حلينا هاي li كده نهوس بنشوف تجينا li حلينا هاي style كودا list style كودا أما لا يقعنو list style كحلينا هاي محي none أيلنا list style كوا حاجة يسوي ومحي ودعاه يرمش كيالي بوليتس كأه وكذا كقاضو هذا هذا none هذا هذا وأنا fresh ودعاه يرمحي بوليتس كمش كقرنا يو كقاضي يعني list style marka maadaama aan order list aan hadda ka shaqeysanay aan order list waa kan xagga hoose soo deganaa marka hadda ku dhaxayno ka shaqeysanay hadhoona kan ku xijeyna kan baa hadda joogno marka li waxa leenahay waxa loo yaqaano li waxa leenahay list style kada waxa leenahay waxa loo yaqaano maxay nan ayaa leenahay waxaan ku xijeynaa waxa loo yaqaano afilaya waxa ku jira padding ayaa ku jira afilaya aan heegina margin baa ku jira oo ah waxa loo yaqaano maxay 0.15 margin حاجة وسيرو أو lefty وحلا button إيو حلا يقعنا right كلا أيام هي هاي 15 pixel هذا في الأيام 15 pixel هاي كده إنه حلنا هاي refresh مركب وإنت شو تشتري غلطان حلا شو تشتري معي إنتاس وهي host منو شو تيجي نكتبنا ما دام أن order list سوينا هذا حكوا كحشينا li list list style kan dhinacyadu shacbi yaalaan menuyadan maadaama hadda ku xijinay kan hadda waxaan soo deganaa hrf kan linkiga la dooranayo ayaynu u imaanaa marka waxaan leenahay waxa loo yaqaano maxay navbar baan leenahay kadibna hoos baan soo deganaa isaga maxaan u baahanahay isaga waxaan u baahanahay maadaama isaga intaa sameynay kow waxa loo yaqaano maxay da waxaan u baahanahay text decoration inuu noqdo text decoration waxa weeyaan colorka meesha ku yaala inaan meesha ka tirtirno may halkan hoose underline ka inaan meesha ka tirtirno underline xagga hoose inaan ka tirtirno marka waxaan leenahay waxa loo yaqaano text decoration waxaan leenahay none ayuu noqonayaa halka tigina waxaan leenahay text decoration koodu oo ah xagga hoose ee underline horta none ka dhig baleenahay macnaheedu waxa weeyaan baabi waa la tirtiraa filay wada aragtaan waxaan ku xijeynaa waxa loo yaqaano oo inuu xiga color based isticmaal RGB oo cadaan color based isticmaal waxaan leenahay color haddii isticmaalno FFFF waa white sida caadiga ah marka refresh marka ay dhahdo waxaan u maleeyaa inuu cadaan ka dhigi doono cadaan buu ka dhigay marka waad aragtaan marka hadda already BBC website-keedu waa kan cadaan weeye xagga hoosena waxaad aragtaan maxay in iyadana cadaan yahay way marka hadda cadaan baan ka dhigay inta markaan sameeyno waxaan ku xijeynaa waxa la yiraahdo hoos baan soo deganaa hadda waxaan sameeynay unordered list li iyo ad waxaan ku imaanaa hadda waxa loo yaqaano menuga laftirkiisa ayaan gaar ugu imaanaa oo maxaan uga baahanahay isaga waxaan uga baahanahay hadda si fiican oo taana kan flex kooban baa leeyahay font size kooda la kordhiyay background color koodana maxay laga dhigay waxa loo yaqaan kan marka isaga intaas aan uga baahanahay in background color ka la bedelo flex kana waa laga dhigo marka halkaan tagayna waxa leenahay kan ayaan u baahanahay menu laftiga doban leenahay menu laftiga aan u baahanahay waxa leenahay flex ka one baan leenahay kadib waxa loo yaqaan maxay font size kooda waxa leenahay ka dhigtaa waxa loo yaqaan maxay 16 pixel ayaan leenahay font family gooda waxa ka dhigtaa leenahay waxa loo yaqaan maxay meelaha inoo eega waxa inoo eega home ku jirta tolo fantastic aso kala gaay kadib halkaan waxa leenahay refresh oo waa la kordhiyay laakiin si kala noqotay si soo nudeyna font family meesha ka saarnaa afartan nooceeda si nudeyna way marka hadda menuyada waan sameeynaa waxaan ku xijeynaa oo aynu u imaanaa xagga sare aynu galeyna waxa loo yaqaan maxay waxa loo yaqaan maxay sawirkan image ka ku yaala ayaynu imaanaa oo aynu galeyna maadaama menuga hadda aynu kaga shaqeysanay xagga sare sawirka yaala ayaynu u imaanaa waxaan sameeynaa waxa loo yaqaan halkan waxa ku aragtaan haddaan dib idin ku celiyo website-keena hore waxay sameysan maxay dhif caadi oo navbar brand waxa weeyaan magaca ama logo oo bixi karna marka brandkaas aynu bixin waxa loo yaqaan logo ama brand baynu bixinaa kadibna kaas ayaynu haddana CSS-kiisa style gareynaa ama nashqadeynaa
waxaan sameynaa halkan tegayna xagga sare weeye xagga sare isku khaldin xagga sare nimaana comment u bixin waxaan leenahay headerka sare ayaan leenahay halkan baan imaana waxaan leenahay diff class baan leenahay kadib waxaan leenahay nav bar kadib waxaan leenahay waxa loo yaqaano maxay brand enter baan leenahay hoos baan soo degaynaa marka internet hoos soo degno kaas uu naga khaldan kana nav bar baa leeyahay nav bar halkan baan imaana kadib waxaan leenahay haddana diff class baan leenahay brand baa leeyahay baan leenahay classkan kadib hoos baan xidhanaa halkan baan imaana marka image ka rabnaa soo gelin image si caadi halkan nagu jira magaciisa waxa la yiraahdaa logo png kaas la yiraahdaa logo 1.png kaas la yiraahdaa filaya marka si image ku soo gelin si marka ku soo dhigateen waxaan u baahanahay inaan waxa loo yaqaano halkan tigina leenahay halkan tigina leenahay image kadib leenahay source image folder kale yahay weeye kadib slash baan leenahay kadib file kama isa sheegna waxa la yiraahdaa logo 1 maxay .png magaciisa waa intaas sawirka ku yaala logo 1.png ga weeye marka hadda daan ka tago refresh nahno sawirka waa soo geliya xaarta maxay in meesha lagu soo tuuray maadaama marka meesha lagu soo tuuray sawirka meesha uu haystaa image-ki meesha loo yaqaan maxay uu ku jira afilaya kan kale logo 1 kale yaado mid looga leeyahay haysta ku jira ka looga leeyahay balan save ilaahdo refresh nahno kan oo ki weynaa marka waa mid weyn oo waxa loo yaqaan marka logo 1 kan isticmaalana daan leenahay refresh way isaga markaan soo gelino marka isagana xarabna inay CSS kiisa u tagno marka halkan baan imaanaya hoos baan soo degaya kaasi nav barki waxa isku khaldina nav barki intaas aan ku sameynay CSS intaas aan isticmaalnay hadda loogada baan imaana maxay ama brand ayaan leenahay brand website baan leenahay kadib halkan hoos aan imaana waxa koobaad u baahanahay hawayaan muxuu yahay waxaan u baahanahay waxa loo yaqaan maxay brandkan inaan ay isticmaalo marka isagu kaygu waxaan isticmaalay waxa loo yaqaano brandka color background waan isticmaalay font size iyo waxa aan isticmaalay margin left iyo waxa aan isticmaalay marka waxaan sameyn waxa loo yaqaano kana ku noqona halka ma imaana waxa leenahay brandka ma soo qaadana magaca waayo kana isku wada haya labada brandka marka soo qaadano dot baan leenahay waa furayna kadib waxa leenahay background colorkiisa ha noqdo waxa loo yaqaano far kadib waxa leenahay primary color ha noqdo primary color oo colorkii aan inagu sameysanay ee kana kala ha noqdo kadib refresh baan leenahay kadib harta maxay primary color in la siiyo colorkii la isku wada kaysi color marka la isku wada kaysi waxaan ku yara daranaa waxa loo yaqaano maxay margin ku daranaa oo top iyo bottom ah xagga sare waxaan leenahay 2 pixel ha noqdo xagga kalena maxay 2 pixel ha noqdo save leenahay halkan baan tagayna waxa leenahay refresh oo ka soo yar durkanay laakiin waxa ku dhacay waxa loo yaqaan maxay highlight bumari way marka waxa leenahay kan ka saar aad ma galeyna waxa leenahay 2 pixel waxa leenahay refresh baadinkaas ku fiican dadona waxaan ka dhiganaa 5 pixel kadibna waxa leenahay refresh hadda waxaan meenay saxdiya halka sheekada markay joogto waxaan ku daranaa HR waxa leeyahay HR waxa weeyaan halkan hadaad aragtaan line cad ba dhex marsan line ka cad HR baa leeyahay ama horizontal line waxa leeyahay marka qolada HTML-ka dad xusuusataan waxa leenahay HR baan leenahay kadib waxa leenahay save baan leenahay hadda marka kan imaado fresh baan leenahay halkan maxay isagina inaan ku darday maxay line-ka cadayna wow marka hadda already beautiful weeye systemkii marka header-kii sare ayaan fiirsinay maadaama header-kii sare fiirsinay waxaan u xarayaa hawayaan inaan maxay hadda aan ka shaqeyno dhexdii iyo wixii aan ka shaqeyno marka intan hadda waa fadhidaa waliba meelahan isaga baadinka xalan kale waa ka soo dursan tahay waxaan sameyn karnaa marka inaynu halka laftiga ka soo durkina dad baahantiin aan sameynaa still continue علينا halka baadinka ili علينا 20 pixel fresh ma leenahay oo ka soo gooyay marka ka dhexda ku soo beeg xagga 20 pixel ka soo durbaanay waayahay inta marka sameeyno maxay nagu xigay waxay nagu xigaya CSS marka kan dhimaano qofofteena ku noqonaa HTML-ka waxa loo yaqaano container kan halkaas uu ka xiran yahay
maadaama containerka ka xiran yahay markaa waxaa loo yaqaan maxaan sameynaa containerka dhexdiisa halkaas ayaynu waxaan ku sameynaa waxaa loo yaqaana maxay showcase waxa la yidhaha showcase waxa weeyaan wixii wararka aynu gelin lahayn meesha wararka geli lahaayeen dhexdan buuda halka dhex imaan laha kuwan oo kale tusaale ahaan wararka ku jira sawiradan oo kale ayaynu imaana marka waxaanu sameynaa waxaa loo yaqaano horta marka koobaad containerkeena inuu u baahana inaynu saxno intana saxin rabto waa inuu imageyada soo gelinaa halkaan tegaynaa maxaanu isagu htmlkan muxuu u baahan yahay isagu wuxuu u baahan yahay wax kale ma aha intan waynu soo dhamaynay container baynu sameysanaynaa containerkan u sameysanay waxaa loo yaqaano containerkan u sameysanay ayaynu waxaan u sameynaa waxaa loo yaqaana div kale divka markaan u sameysanay news baa la yihahdaa divkaas dhammaantood isku wada hayaa kadib markaas waxaan ku xisheynaa waxaa loo yaqaana maxay headingka marka kan waa xagga sare waxaan filayaa kan waa xagga sare oo halkan ku yaala waa headingka kan waa maxay waa xagga sare news containerka marka maxaa ku jira container waxaa ku dhex jira sectionkan waxaan sameynaa sectionska ayaan sameynaa marka sectionka intayna sameyn waxaan ugu horeysiinaynaa container baan sameynaynaa kadib news baan ku xisheynaa waxaan tegaynaa halkan waxaan leenahay div class baan leenahay kadib waxaan leenahay container hoos baan soo degaynaa waxaan leenahay container ka xidh waxaan leenahay div class kale kadib waxaan leenahay news baa la yihahdaa kadib newskana xidh baan leenahay labadaa markaan div aynu xidhno halkan xayawaan waxaan leenahay la yaqaan maxaan u baahanahay maadaama marka image meesha ku jiro kana sameynaa waa kan image iyo waxyaalaha qoraalka ayaynu u baahanahay labada marka maadaama u baahanahay waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano halkan hoose waxaan tegaynaa image baynu u baahanahay divna waa u baahanahay leeyahay maxay heading marka waxaan tegaynaa waxaan sameynaa waxa loo yaqaano imageka soo qaadanaa oo maxaa salaad ah marka imageka tegaynaa halkan waxaan tegaynaa image si loo soo geliyo garaha source baan leenahay folderka imageka tegaynaa underscore baan leenahay kadibna waxaan soo gelinaa mahad salaad halmeyna inay ku qoran tahay salaada gbg badanka waa inaad raacisaa waxaa loo yaqaano maxay waa ina extension ka raacisa gbg save aan leenahay hadda halka save lahada refresh markaynu aano imageki mahad salaad baa soo galay imageki maxay mahad salaad baa soo galay oo weliba wata maxay waxaa loo yaqaano muxuu wataa waxaa la yahay maxay kii kale wataa ka saara hadda laakiin qaybinaa image mahad salaad soo galay maadaama image mahad salaad soo galay qoraalkiisa inuu baahanahay sidoo kale inuu soo galo marka qoraalkana paragraph inuu baahanahay horta heading baan u baahanahay leeyahay div waxaa loo yaqaano class heading baan leenahay marka div class heading nahna halkan baan imaanaa waxaan leenahay heading ka xidh headingka marka la xidho maxaa la soo gelinaya isagana headingka marka la xidhna heading two ah ciwaanka waxaan soo gelinaa maxay ciwaankiisa labaad oo ah heading two waxa weeyaan waa ciwaan labaad isaga ayaan kusoo tuurana meesha waa halkan kasoo baxaya waa kaas kasoo baxaya kadibna qoraalka kale ku xijinaa waxaan ma qori karno soo copyayna maadaama qoraalka horreyn uu qoray laakiin css-ka iyo structure-ka ma muhiim waxaan tegaynaa halkan enter baan leenahay kadibna qoraalka ku xigay waxaa loo yaqaano maxay paragraph-ka ayaynu soo gelaynaa intan baynu soo gelaynaa isagana before-ka iyo intaa uu yidhi ayaan soo gelaynaa kadibna waxaan leenahay enter save markaynu idhaahno hadda qoraal ma soo gelin talo uu soo gala caddaan soo martan qoraalka waa kan ku yaala oo caddaan oo white waayahay inter baan leenahay hoos baan usoo degaynaa waxaan ku xesheynaa isaga dhifkan headingkaagaas ku xidhan yahay waxaa loo yaqaana maxay headingkiisa halkaas ku xidhan yahay isaga marka dhifka headingkayna wayna xagga sare u imaano kaas halkaas ku xidhan yahay halkaas waa inta sare ciwaanka sare weeye
comment كنا حاجة سريعة لنا هاي حاجة سريعة معناها هويان وهيدنج يبقى حاجة سريعة هلك وانتهى كصباح سوي مركب قرآن كنا واكن وحي كلام واكن ده دون حلو يقان وحي بنبدل كلام لكن قرآن سين الدين ما دام أي مركب حي أي نستمع انت كلو قاعدين سجن CSS كي سوي تجينا سجنا حنتجنا حلو يقان CSS كا حلينا هاي انتر كومنت انجلينا سهل وكلا كركرتان حلينا حلو يقانو هيدن كده نحوس مسوي تجينا حنسوق قاعدنا وحلو يقانو newscast ayaan la soo boodana isagana u baahnay waan filayaa marka waad waxaan leenahay display baan leenahay waxa loo yaqaan hadda grade baan isticmaalana grade markaan isticmaalo grade waxa weeyaan oo CSS oo advanced ah isaga Flexbox labadaas muhiim bay yihiin marka aad HTML CSS qofku rabo inuu wax ku sameeyo marka labadaba si fiican baan insha Allah cashar ugu sameyn doonaa hadda la yiraahdo marka CSS marka doo Flexbox baan isticmaalana grade baan isticmaalana marka grade sameeyno columns baan kala sameeynaa waxaan leenahay marka grade waxa loo yaqaan maxay grade column baan leenahay grade template area column baan leenahay kadibna waxaan leenahay repeat كونسول كده حاليا هاي repeat markaan nahno waxa two fraction two iyo one fraction waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan laba column ka kala dhig sidoo kale ka kala dhigaya haye kana column gooniya ka dhig kana column gooniya ka dhig hada two aragtaan hada kana column u baahanay waa afar koob iyo laba iyo saddex iyo afar ka kala dhig way marka hada laba u baahanay kan iyo kan la kala dhig marka xaleen hay repeat ka laba fraction ka dhig kadibna xaleen hay save ka xaleen hay refresh markaan nahno halka inuu soo galay eegina xaalata in halka soo galay qoraalka ka soo galay haddaan qoraalka ka soo galay wali waa cadaan hoos baan soo deganaa waxaan imaanaa halkan waxaan imaanaa waxa loo yaqaan maxay headingkan baan u baahanahay headingka marka wuxuu leeyahay paragraph sidoo kale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan maxay waxa sidoo kale la socda maxaa la socda heading 2 leeyahay sidoo kale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan maxay heading 4 waxa isku mar wada raacaynayo isku CSS ku qorana maadaama colorka aan rabo in cadaan noqdo kada xalena maxay xalena color kada xalena waxa loo yaqaan maxay CC black baan filayaa save leenahay fresh black laakiin black fiican ma aha leenahay black waxa ku sheegay black caadi ka dhigana refresh black waxaan si fiican aragtay marka intaynu mar walba paragraph ka soo qaadan lahayn heading 2 ka soo qaadan lahayn heading 4 mid walba gaar soo qaadan lahayn hal mar baa leenahay soo qaado iyo dhan kadib black colorka black ka dhig kadib haddii doon waxaan u baahanahay dad u baahanteen inuu baadhin iyo margin ku darno oo ku dar karnaa isagana seen u baahanahay sidoo kale image-ka waxa loo yaqaano column grid waxa weeyaan inta isku jiraan hadda waa sax image-ka ayaan u imaanaa image-ka waxa la rabtaa inuu ku durugsan yahay waxa loo yaqaan xagga sare ku dhagan yahay marka si BBC oo kale ka dhigana hadda dad BBC inta geeyo xogaaba u dhaxeeya farqiga marka isagana aan ka soo yarjarana laakiin container-ka markaan gaarno waxa soo dhan ka wada jarana hal mar gawa siga tagayna isaga intaana waxaan ka tagaynaa waxa loo yaqaano ciwaanka CSS ka siga tagaynaa waxaan u imaanana oo ugu hooseeya waxa loo yaqaano oo ku xiga waa maxay waa news waa wararkan afarta column ah iyo sawirradooda afarta column iyo sawirradooda imaana marka waxaan sameeynaa marka koowaad si aynu faahno waxaan halkan baan imaanaa halkan dhifka xagga sare kaas waa xagga sare intana waa xagga sare aynu qornay hadda aynu sameyno container-ka iyo xagga sare halkan baan imaanaa waxaan leenahay waxaan u baahanahay hadda section ayaan u baahanahay sectionka magaciisa waxaa la yidhahdaa class baan siinaa classka waxaa leenahay maxay tusaale anigu waxaan ula baxay marka hore waxa la yiraahdo news list baan ama list oo kale waxa doontaa ma u bixi karnaa laakiin list ma iska oranaa kadib maxay different sameeynaa mid walba marka list baan oranaa hadda doonaa waxaan sameeynaa markaan tagaynaa CSS ma baan hadda aan leenahay list oo ka wada dhaxeeya iyagoo dhan hoos ma soo dhigana waxaan leenahay diff kadib waxaan leenahay waxa loo yaqaano waan xidhanaa diffkana halkan ku xidhanaa aflayna si fiican aragtaan
diffka markaan xidhno marka maxaa diffka ku dhex jira diffka ku dhex jira image-kii qofka koowaad oo ah Elon Musk headoftrigiisii ciwaankiisii saddexaad inta ma ku dhex jirta marka imageskan soo qaadana halkan baa imaanaa image si loo soo geliyo waa iska fududahay image source baan leenahay image-ka folder-ka la ka eeg baan leenahay forward slash baan leenahay Elon Musk baa inagu qoran waa halka yaala .jpg extensionkiisa raacayna marka raacino halkan dhaxan imaanaa kadibna wuxuu kala wataa Elon Musk uu leeyahay waxa la yiraahdo maxay uu leeyahay hidden tree ciwaanka saddexaad ayuu leeyahay marka waxaan leenahay hidden tree uu leeyahay kadibna khilaaf ka dhex taagan iyo waxa ku dhex qoran may soo qaadana maadaama aanan qori karin inta may soo qaadana halena loo yaqaan maxay past hidden tree marka xidhana marka hidden tree hadda xidhno refresh baan idhi Elon Musk ka soo galay marka waxa loo yaqaan qoraalkiisana waa kan maadaama qoraalkiisu cadaan yahay sawirkiisana waa aragtaan image waxaan ku xijeenaa oo inoogu xigaya wax loo yaqaan diff kale ayaa inoogu xigaya si fiican u eega diff kale halkan ma imaana waxaan leenahay diff kale ayaa ku xigaya diffka kale ku xigaya waxaan leenahay wax loo yaqaan muxuu noqonayaa waxaan dhan news list ka dhexeeya sectionkaas isku wada haya marka kan waa kii koowaad kan waa kii labaad ka labaad waxaan leenahay ninka ku xiga magacii ninka waxaa la yiraahdaa samaha salaad baa soo noqday marka hadda kanoo kale hadan u baahan sawiradan kale waqti bay nagu qaadanayaan keeno meesha laakiin kuwan iska isticmaalna samaha salaad kale hadan soo galayna dib u soo gelinayna intayna halkan alena image source image kadibna slash kadibna hadda kiisa kale maxaa la yiraahdaa mahad salaad filayna ku qoran tahay mahad waa kaaka ku yaala mahad salaad right click wala rename sawirkan u baahan marka halka tagnaa pass wala naxalana .jpg haddana ka imaana ciwaanka saddexaad ma soo kala imaana kadibna qoraalka ku dhex qoran ayaynu isagana soo qaadanaa oo ah wuxuu ka yiri tilkii ekran tahay ayaan refresh balanahay kadibna haleenahay maxay pass isagana marka mahad salaad meesha wala keenaya refresh marka inaano mahad salaad waa kan lagu soo dhex tuuray isagana isagoo maxay si wata waayo laba sawir waxaan keenay laba qoraal kan iyo kan ka saddexaad ee ka afraad baan raacayna markaas CSS ku galayna marka waxaan tagaynaa halkan waxaan tagaynaa waxa la yiraahdo halkan markaan joogno hoos baan uga soo degaynaa waxaan leenahay diff kale u baahanahay diffka kale waxaan isagoo u baahanahay qofka ku xiga waxa la yiraahdaa waa nato marka waxaan leenahay image source kadib halena image kadib halena waxa loo yaqaan maxay nato waa takan ugu jirtay image-keedana maxay .jpg kadib waxaan ku leenahay ciwaanka saddexaad bayna leenahay ciwaanka saddexaad maxay iyadana wax ku dhex qoran madaxweynaha Turkiga oo go'aan ka gaaray isagana intaas ku dhex tuurana maadaama qoraalka aan qori karin oo aan baahan ku soo koobi karaysan refresh baan leenahay isagana naatan oo taag soo gashay wuu isku yaacsan yahay ka hartaan maxay isku yaacsan wali CSS community wali CSS ku dadano ay isku hagaajiyeen diffka ugu dambeeya saddexaad baan galayna afar column way si aad u aragtaan koob iyo laba saddex afar column marka diffka ugu dambeeya galayna marka diffka ugu dambeeya ayaa leenahay class ma baahan hadda waa diff iyagoo dhan waa defined halkan ma leenahay image source baan leenahay qofka ku xigeen soo galayna image waxaan meenayaa waxa ay sitoonka cia.png wax qoran yadana kaasay soo galayna ciwaanka saddexaad baan leenahay hidden tree kadibna waxa ku dhex qoran yadana soo qaadana waa maxay shan kamid ah madaxda ayada sitoonka ugu sarreeya oo ku qoran qoranaas halkan ma imaanaa pass baan leenahay ciwaanka saddexaad baan leenahay yadana halkan tagayna website-kana refresh baan si ayna waa soo gashay sawirku waa weyn baalka marka uu ugly foolxumo waa aragtaa ma filayo isku yaacsan yahay way maadaama marka isku yaacsan yahay haddaynu hagaajinaa marka waynu ku dhurana CSS baynu ku hagaajinaa marka waxaan tagaynaa ugu horeysan sameeyna waxa loo yaqaan maxay listiga isku hayn aadana CSS marka tagno news list baan leenahay use columns maadaama yahay waliba maxay waa 4 column halkan tagaynaa
inter baan leenahay hoos ma soo degaynaa maadaama kan grade isticmaalna kan grade ma isticmaalna sidoo kale kan laba column ba isticmaalna kan afar column ba isticmaalna ilaa hadda waxaan u baahnaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 saas kale noqdo maxaan sameeynaa loo yaqaan afar column ba isticmaalna waxaan leenahay marka display baan leenahay kadib waxaan leenahay grade kadib waxaan leenahay maxay grade baan leenahay kadib waxay columns kadib waxaan leenahay repeat kadib waxaan leenahay afar ha noqdo save marka hadda dhahdo inuu wax iska bedelo marjeenaa refresh marka dhahdo waxa iska bedelaan ha mu noqday 1 iyo 2 iyo 3 kii afraad me kii afraadna waa martan laakiin mid walba qoraalkiisa uu wataa ee qoraalkiisa lama arkayo laakiin uu wataa mid waaye inta markaan sameeyno hoos baynu uga sii degnaa listiga waxaan leenahay listiga dhexdiisa maxay paragraph wataa waan filayaa sida kuwan kale hidden tree wataa hidden tree-yada oo dhan waxaan leenahay colorka waxa ka dhigtaa maxay black ka dhig baa leenahay waxaan leenahay refresh haddaba wada aragtay marmaan dhamaantii inay kala wataan Somartan inay kala wataan wada aragtay colorka ay u sameeyay hadda marka wada aragtay laakiin wali isku yaacsan waaye marka intaas sameeyna hoos baan uga soo degaynaa waxaan leenahay isla listigan waxaa u imaanaynaa imageskooda waa sawiradan sawirada aragtaan inay qaar weyn yihiin qaar yar yihiin waxaan oo dhan inay isaa yihiin marka sawirada si isku hagaajino maxaan u baahanahay aan filayaa sawirkan uu imageka intaan isticmaalay aan keeginaa halkan hoose u imaanaa bas 350 iyo 200 baan isticmaalnaa okay 350 pixel height-kooda width-kooda marka intaas isticmaalnaa anaguna okay intaana leenahay على image كذا width كذا لأن هنوضع 350 pixel height كيسون هنوضع 350 pixel كذا علينا refresh هارتان هاي إنجلش كتوشي ولا يري سمارتان ولا يري لكن هل كاوحة عادي حقا عادي حلو يغانا محي وحي كلا وراك كلا عادي sidoo kale halkan waxaan u dhaxaysi karnaa waxa loo yaqaan maxay column grid wax leeyahay listiga markaan joogno waxaan leenahay grid gap wax leeyahay jira grid gap area kadib waxaan leenahay 10 pixel u dhaxaysi columnska dhexdooda kuwa laftirkooda 10 pixel u dhaxaysi iyagu waxa u dhaxeeyaan waa isaga waxaan leenahay refresh kadib maxay waxa loo dhaxaysi maxay taas waayahay inta markay inta tahay waxa ugu dambeeya aan sameeynaa hawayaan markaan ka nimaano containerka ayuu imaanaa waxaan u sameeynaa waxa loo yaqaan max height waxa leeyahay filayaa mise waa width waayahay xagga sare inuu ku eegin xagga sare ka qoran containerka waxa loo yaqaan maxay intaas aynu u baahanaa widthkiisa 100% ah maxkiisa ah max width tuu qaadaya 1600 pixel علينا هاي halkan ma imaanaa علينا height ما هو width max width 1600 pixel سامح 1600 pixel widthkiisa caadiga ah ha noqdo 100% waayahay marginkiisuna ha noqdo auto refresh baan leenahay waayahay intaas marka afartii koob waa ku dhantahay filaya laakiin wali waxa meesha ka maqan waxa loo yaqaan muxuu ahaa waxa ka maqan qaybtii kale qaybta xagga iska caaday waa ugu daran waayahay waxaan filayaa CSS ku intaas inuu ku dhan yahay oo wax kale aysan inooga harin wax kale inooga harin ma filayaa marka intaan waxaan hagaajinaynaa waxa loo yaqaano already bb Somali wuu ekaado marka waxaan rabaa inaan sawirka image-ka xaggan ka soo saaro oo waxa loo yaqaano maxay aynu dhinacaan ka soo saaro laftiga oo aan sidoo kale u soo durkino qaabkan oo kale uu noqdo ayaa rabaa marka waxaan sameeynaa aan filayaa waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano CSS-ka intentana maintain kan tuna outline margin-ka halkan gaab weyn sameeynaa waxa loo yaqaano margin baan halkan saar ku daranaa leenahay margin kadib xalena waxa loo yaqaano 10 pixel xagga waa kasoo durba leenahay refresh baan leenahay
حاجة waa kasoo darka xagga sare waa laga soo jaray xaggana waa laga soo jaray waayahay xagaa ma soo dhigana sida saad aragtaan waayahay kan isagana si lamid waxaan sameynaa waxa loo yaqaano waa kan sare xagga sare waxaan leenahay isagana margin waxaan leenahay 10 pixel xaggii xagga waa isagana kasoo dhaqaaqa kadibna xaggana kasoo gaar xaggana kasoo gaar marka hadda labada way siman yihiin waayo marka afartii website-kii waxa loo yaqaano dhammaantii hadda uu dhan yahay waxaa ka dhiman headerkii iyo footerkii iyo intan oo kale haddaba intan oo kale waa iska fududahay oo hadda waan ku dari karnaa keliya css waa same qoraalada unba isbedelaya sectioniskan unba section labaad u sameynaa oo ah maxay waxaa loo yaqaano hadda had aragtaan waxaa la yidhaahdo haddaan intuso kayagan aan horeyn sameynay hadalkasta waxaa la yidhaahdo waa soo celcelinaa dhif labaad baa sameynay section labaad uma sameynay listiga unba magaciisa qaadanay kan new list la yidhaahdo iyo kan kale waa isku magac sababta waana isku css waana same marka haddaynu u baahnay mid la soo gelino waa intan oo kale unbaynu u baahnay waxaan sameyn karnaa saad u fahantaa waxaan sameynaa halkan oo soo degan waxaan leenahay column-ka labaad balena marka column labaad markaan nahno waxaa loo yaqaano dhifku containerku wuu ka dhaxaynaya containerka dhexdiisa ku qorana hoos baan soo deganaa waxaan leenahay marka waxaa loo yaqaano maxaan u baahannahay section baynu u baahannahay magaciisa la yidhahdo maxay magaciisa isla kaas un baynu u baahannahay sababtaa waa isku css list baa la yidhahdaa isaga list marka css maadaama same ka yihiin haddaan mid saddexaa kusoo daro iyaga haddaan mid dabaad kusoo daro aan idhahdo dhif kadibna hoos aan usoo dego kadibna aan idhahdo dhifka xidh image aan kusoo daro aan idhahdo image kadibna source kadibna aan kusoo darno waxa loo yaqaano maxaa ku xiga talo halkan aan eegno okay xamaas oo kale xamaas baynu kusoo daranaa documentary laga helay waxaan leenahay xamaas oo kale xamaas.gbg hadda haddaan save idhaahdo refresh markaan idhaahdo xagga hoosaa lagu soo daray hadda 4 column buu yahay marka haddaad rabtaan inaad 5 column ka dhigtaan oo kale say tegaysaa halkan anu column gridka aan siiyey labada waa ka sare ha isku khaldina kan weeye ka hoose kan hadda 5 idhaahdo column xagee la raacinaya umanaysa waa in dhinacan la raaciyaa 5 markaan idhaahdo dhinacan baa la raacinaya waa fahamta ma filaya marka column gridka saas u shaqeeyaa margin 10 pixel baan way xamaas baan kusoo darnay xamaas aan u qornaa waxaan ka tagnay folderkii waxaan leenahay image waxaa loo yaqaano maxay ana source waxaa leenahay image underscore baa leenahay kadibna xamaas.gbg save marka hadda ninaha waa in sawirka la soo geliyaa meesha xamaas waata la soo geliya ka maxaynu kusoo daranaa titlekeedu ma raacinayna sida hadda aynu raacino kale halkan baan waxaan leenahay head tree wada isticmaalaya dhamaantood maadaama isku wax waxeeyihiin marka head tree kan naano xamaas qoraalkeedu waa kan haddan iyadana dad baahantiin caleenay documentary sira laga helay in Israel la shaqeyso noocaas ku qoran refresh leenahay save leenaad marka waxaad aragtaan maxay fresh markaan idhaahdo iyadana waa tan lagu soo daray marka qayb labaad haddaan kusoo darayo sida ma lagu soo daray maadaama css already aynu qornay oo aynu u baahnay kan uma copy oran karaa waxa loo yaqaano paste oranana kadibna sawirada hadda bbc la isticmaalayo maanta dad badan isticmaali karaan tusaalahaan iska wadayna sababta qaadistida hawla waayahay waxaan sameynaa marka waxaan ku hesheynaa deni ninkaan ku hesheynaa marka halkan waxaan leenahay halkaas sawirkiisa waxaan leenahay waxaa soo geliya waxaa loo yaqaana deni.gbg kadibna qoraalkiisa wuxuu noqonaya documentary sira maaha isaga waxa weeyaan doorashada Soomaaliya ee Puntland caqabadaha taagan lagu qoran halkan baan isagana waa ku paste galayna waaye refresh markaan naano deni waa la soo geliyay laakiin still sawirkiisa lama soo gelin I don't know la soo geliyo deni png sawirkiisa okay png warigaas extension kaas ka saxsan dee kale image ku soo gelin maayo meesha marka deni waa la soo geliyay laba sawir laba kala baxay labada kalena saas un ban ku doonana
لو احنا اسku mid xoreyno CSS soo qornay labada xaray wixii xawayaan waxaan leenahay waa in sinid doolkaas waxaan leenahay sinid dool .gbg baan leenahay gbg kadibna halka manimaana waxaan leenahay loo yaqaano hoos baan soo degaynaa qoraalka soo qaadanaa sinid dool xagga ugu sareysa ku qorayaan asma qorana save aan leenahay refresh baan leenahay isagana waa kasoo galay ka ugu dambeeya meesha kasoo gelaya hawayaan gabadhan sawirkeeda ayadana waxaan sameynaa intan u baan copy odhanaa dhifkaas meel walba soo qaadanaa sababtoo intaas isku mid ah intaas oo copy garanaa waxba qoran in la tiro hoos baan soo deganaa sawirkan ka bedelina waxaan leenahay sawirkeeda talooyada nooca shooladaas aan qoran shoolada CBG iyadoo waa PNG wey PNG okay halkan hoose soo deganaa marka waxaan leenahay iyadoo talooyada سمحت انتوي iyada noqon okay way refresh iyadana soo gasha way sawir marka website-kii uu dhan yahay waxa xaray xawayaan waa footer-ka seen soo daran iyadana waa easy waxaan sameeynaa waxa loo yaqaano kan waa container-keena isku haya container-keena xagga sare isku haya weeye kan waa kan xagga ugu hooseysan footer ku samaysan waxaan leenahay footer-kuna si fududeeya marka footer-ka waxaan u baahnaa kaliya inaynu sameyno footer-ka koowaad kan labaad ka saddexaad waa saddex footer oo aragtan iyo ka afraad oo ah BBC waxyaalaha xagga sare kaga qoran marka waxaa jira wax la yiraahdo HTML5 oo ah footer caadi ah jira oo ah loo yaqaano maxay HTML5 kaliya oo footer marka waxaan leenahay footer class main baan leenahay hoos baan soo degaynaa hoos markay soo degno laba footer baa jira meesha marka hadda HTML-keena dib ugu noqonay si fiican u egtahay footer-ka koowaad ee mainka footer-ka mainka waxaa ku sii jirta section-ka waa oo section-ka loogada ku jirto oo ah kan looga ku jirta section labaad baa jira kan labaadna waxaa ku jira waxa loo yaqaano maxay sabaha ku aaminka BBC oo iyaduna section labaad mid saddexaad baa ku sii jirta saas u soconaya marka section-ka koowaad soo baan qoranaa waxaan leenahay halkan maymaan waxaan leenahay section-ka koowaad wuxuu bixiyay class bani logo ayaa ku jirta loogada ka loogada waa tan de halkan image-ka ku jirta way marka waxaan sameeynaa waxa loo yaqaano maxay section koowaad baan imaanaa ka dhaxlana image kadib source baan leenahay folder-ka image inuu jiray ayaan tegaynaa ka dhaxlanahay logo 1 baa inuu qoran logo 1.png way png save marka hadda ilaahdo refresh aan ilaahno loogada la soo geliya haa wata halkan la keenay martan waaya waxa ku sii xiga haddaan u baahanahay sidan ugu khalkhalin iyada CSS-keeda intii kana gaar section-ka marka kaas waa loogadii waa xagga sare logo waa inta mid labaad baa jira oo ah sabaha ku aamin kartid maxay BBC oo waa tan hoose sabaha ku aamin kartid BBC Soomaali tusaalahan way iyadana marka waxaan sameyn karnaa isla section-ka mulqoona marka waxaan u bixinaynaa maxay sub footer oo kale ayaan marka halkan tegaynaa waxaan leenahay loo yaqaano maxay section baan leenahay waxaan leenahay class kadib waxaan leenahay maxay sub footer ayaan leenahay hoos baan soo degaynaa kadibna maxaa ku dhex qoran qoraal ah waxaa loo yaqaano maxay paragraph ah sabaha ku aamin kartid maxay BBC news marka iyadoo iska soo qaadanaa waxba qori mayno BBC Soomaali way refresh markaan ahdo baarta iyadana maxay aka hoos la soo geliyay ilaa cadaan ma arka sababta halka la soo geliyay way hay waa ku soconaa marban CSS soo sameynaa hoos baan hadana soo degaynaa qayb saddexaad baa jirta oo ah qaybtan shuruudaha kuwan ay ku xiran tahay focus-ka xeelaha
marka iyadan maxaan sameeynaa hoos baan soo degaynaa hoos marka usoo degno waxaan u baahanahay iyadan waxaan u baahanahay sidoo kale section kale oo la yiraahdo mini footer baynu bixinaa marka kan section kale mini footerka waxa ka dhaxeeya waxa loo yaqaan maxay intana waxa ka dhaxaysa shuruudihii iyo xaalihii mini footerkaas marka waxa loo yaqaan isagana sameeynaa markaan ku imaanaa haleenahay section kadib haleenahay loo yaqaan class kadib haleenahay mini ayana kii hore taas ka bixina mini footer hoos baan soo deganaa diff haleenahay diffkii waan xiranaa marka diffka maxaan gelinaa diffka waxaan gelinaa ka koobaad maadaama ayaga sida hadda kala grid buu noqonayaa 4 buu noqonayaa 1 2 3 4 oo 2 3 column buu noqonayaa 3 column marka xarnaa inaan sidii kii kale u sameeyno waartan bbc marka xagga hoose loo soo dego xagga hoose 1 2 3 saddexdan baan iyadana hadda sameeynaa marka diffka koobaad baan sameeynaa diffka marka sameeynaa waxaan tegaynaa waxa la yiraahdo kana soo qaadanaa halena marka labada paragraph shuruudaha iyo maxay qoraalka aan soo qaadanaa qoraalkii wax kala maaha waxa ku xiga diff labaad diffka labaad baan isagana imaanaa halkan hoos u soo deganaa diff kale noqonaa halena diff hoos u soo deganaa halena diff ka xid hoos u soo deganaa hoos u soo deganaa haleenahay waxaan u baahanahay sidoo kale wax loo yaqaan maxay labadan baan u baahanahay shuruudaha waa intan hoose wax kala ma shuruudaha iyo cookies-kan u baahanahay ayadana basta leenahay kana okay maan waxaan u baahanahay kale kii saddexaad ayaa inoo haray oo ugu dambeeyay ma filaya ugu dambeeya waxaan leeyahay waxa la yiraahdo maxay la xiriir bbc iyo art choices iyo intaas oo iyadana ku jirta dana intaas maana iyana ku baas kareen way hadda marka refresh marka ilaahdo waxa loo yaqaan maxay halkan waxa haysta waxa loo yaqaan maxay qoraalkii aga waxa haysta loogadii ka hadda intayna copyright-ka ugu dambeeya intayna bilaabin kaas ugu dambeeya copyright-ka waxaan sameeynaa waxa loo yaqaan css-ka inuu tagaynaa halka baan imaanaa footer baan footerkeedu marka si aad u kala gargarataan hadhow aniga inuu kala qoray column-kii iyo waxa loo yaqaan heading-kii iyo waxa loo yaqaan brand website-keedii iyo waxa loo yaqaan navbar-kii waxaas oo dhan marka aniga inta kala qoray marka hadhow saad seen ugu khaldan insha Allah marka github-ka inuu soo dhigto taariikh way marka waxaan sameeynaa waxaan ku xijeenaa oo ugu dambeeya waxa loo yaqaano css-kiisa inteynaa marka main-kan ka soo bilaabanaa main-ka marka logo leeyahay main-ka marka class baan siinaa marka main-ka inteynaa main-ka markaan halka ma dhimaanaa markaan dhimaano waxaan leenahay background colorkiisa hadda wuxuu noqonayaa far markaan inaano underscore markaan second sababta ah may primary buu noqonayaa primary noqonayaa si marka hadda ilaahdo balaneen refresh wixii dhan waxa la weydiiyay waxa loo yaqaan maxay casaan baa la weydiiyay marka isaga main-ka uma wada baahnay dhamaantii waxaan u baahanahay okay section la yiraahdo logadaas inuu baahanahay ka logada kaliya bas kaas aan rabnaa inaan marino bas si keligii kaas kuwa kale maadaama ay color kale leeyihiin eega kuwan kale blue leeyihiin waqti waayo waxaan u imaanaa marka isaga ka markaan ka nimaano hoos baan ula soo deganaa dad markaan nimaano waxaan u imaanaa ka ku xiga kan waa logada waan sameynay sub footer-ka ma imaanaa kan way ka markaan nimaano background color baan siinaa colorkiisa isaga waxa la yiraahdaa far baan leenahay faafariya balkii laba dhibcood baan qoranaa second baan isticmaalnaa color oo ah colorka black ah refresh baan leenahay isagana maxay waxa la siiyay kii labaad way oo ah sababaha maxay aad ka aaminaysaa bbc afilaya waa isku color labadaas waayahay waxa ku xigaya waxa loo yaqaano hoos markaan u degno mini footer-kii oo ah kii afarta qaybood ka koobnaan lahaa grid-ka ahaa kana imaan waxaan leenahay isagana mini footer-ka soo qaad waxaan leenahay background color-kiisa soo qaad waxaan leenahay far waxaan leenahay underscore kadib waxaan leenahay second color safarka naano refresh baan leenahay dhammaantood waa laga wada dhigay marka sidoo kale rabaa ayaan ka dhigno 1 2 3 column sidoo kale uga dhigana hadda css-ka waynu inaga aragnay
ku khalkhalina marka waxaan sameynaa halkan tegaynaa halena display grid belen oo soo saar grid ahaan kada halena maxay grid columns kada halena repeat kada halena tree ha noqdo saddex column baan rabnaa kada halena fresh kada harta maxay ko laba saddex inta laga kala dhigay way hoos meesha degan halena font size kooda halkan ay tahay 16 pixel waxa loo yaqaano sidoo kale حسنا margin banu sameeyna ama padding baan leenahay 12 pixel dhinac walba ka soo durub haddana refresh baan leenahay dag xaalta maxay waa kuwan ay martaan dadana ka badan leenahay 15 pixel haddana refresh martaan way waa saxdi marka waxa ugu dambeeya ee xaray maadaama kuwan aynu sameynay isagoo aad wali u kala fafogayeen waxaan leenahay 30 pixel hay miniga laftigiisa inuu imaano waxaan leenahay miniga marka la imaado margin ولا من فوتر ديفكود أنا نعرف كده على نهاية بعدين صوت الموسيقى وهي عشان توم بيكسل باراجرافيا ولا أنا كادر باراجرافيا 15 بيكسل كهذا كاو صحيح وهي halka sida aragtaan waxa marsan waa black caadi ah ay kiisas geedayna naqo way kiis orange ana way inta markaan sameeyno waxa ugu dambeeya xaray waa copyright ka xaflaya isagu waa footer gooni ah waa section gooni ah halka marka HR ku dhex jira HR kan wax kala ma aha waa maxay oo horsanta link waa link halka ayaa cad barnaamijka gelina marka si kale u gali kalmaysa xataa halkan logada dhexdeeda galina haleenahay wala HR baan HR ba horsanta link si uu inuu kala baro oo inuu qurxiyo baasha halkaas la geeyo marka halkan ma baahan haleenahay hoos oo markaas inuu baana refresh leenahay waa saxamaya linki cadaawa la mariyay hay logada hadda baahantiin sidoo kale waxaan ku sameyn karnaa loo yaqaano logada aan halkan keenay background kaliya baan sameeyay laakiin ka sameyn karnaa padding inaano 20 pixel kale dhinac walba inaan ka soo duro dhexda iyo bartamaha xagga sare meel walba halka dhexda waa la keenay dhag way waxa ugu dambeeya aan sameyn doonaa waxa weeyaan footerkii inta wana sameeyay copyright ka footerka intaas aynu ugu dhimanaa bis copyright footer ku isaguna si kala la mid yahay laakiin wuxuu leeyahay isagu section gooni ah oo ka sadeexay leeyahay copyright marka section ka gooni oo sameeyna halena halkan tigina halkan hoose ayaynu imaanana halkan nana aflaya kan hoose kan maadaama kan miniga yahay halkan markayna halena marka halkan markayna halena section كده علينا class copyright halkan malena enter كده نقراكم markayna xaflaya paragraph baleeya xaqan male في حسب جران marka copyright halkan malena pass malena halkan malena keeni waa kan refresh malena halka ugu hooseysa oo la keenay halka wata yaala marka isaga wala imaana CSS-kiisa imaana halena copyright ka soo qaadana halkan bint imaana halena copyright hadana halena background kiisa aan noqdo waxa loo yaqaano
far علينا هاي far underscore second هنقضه كده علينا هاي save refresh لأن هاي هارتين صوق عليه copyright يسوونه marka isagana line baa udhaxeeya lineka udhaxeeya inu dhaxayseena marka halkan hoosena maana halena hay hr balena way refresh balena marka way marka waxaan meenayaa website bbcsomali.com waa dhan yahay xawayaan waxaan ugu haray party labaad oo aynu responsive ka waxyaalahaas aan ku darno oo ah sida mobilka marka laga soo galo ugu shaqeynaya waxyaalahaas laakiin intan guud ahaan sidaas ayuu ku dhan yahay xawayaan hal saac baynu ugu qaatay iyo dhowr iyo 10 daqiiqo marka insha Allah taala casharkan intaas ka tagaya page-ka iyo Facebook-ina like gareeya wixii u baahan macluumaad ila soo xiriira GitHub-kan soo gelinaya project soo dhameystiran maca sawiradiisa images wata. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.